xildhibaan farxiyo inaanu ka qayb galno munaasabadda tan. waxaana run ahaantii anigoo muddo cudurdaar loo iska xanuunsan xuseen khaliif ayaa sababta lahaa inaan halkan imaadno. aad iyo aad uu mahadsan yahay. waa markii shanaad oo anigu aan imaado magaalada tan, mar walbana waxbaan la kulmahayey. 17-kii bishii 7-aad maalintii laygu qabsaday aniga iyo dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ka mid yahay allaha u naxariistee garaad Saleemaan iyo xubno kaleeto oo wasiiraha oo reer Puntland. caawa waxay ii tahay aniga habeen taariikheed oo qurux badan oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan joogo. sidii haddaayaba la sheegay, munaasabaddan munaasabaddii ka horreysay anigoo shaatan u khudbaynaya ayaa 11 madfac nagu soo dhacday. caawa waxaynu u fadhinaa xuska sanad guurada 64-aad ee calanka Soomaaliyeed. caawa waxaynu xuska ku samaynaynaa magaalada Laascaanood oo taariikh ahaan wax badan soo martay, wax badan bay soo martay. dadku inuu xusuusto ayaa loo baahan yahay. waxaan isleeyahay munaasabooyinkaasaan imid mid walba mid waxbay ku suubsanayd. haddii aan kaftamo qof ama nin saaxiibkay ah oo og inaan reer Gaalkacyood ahay ayaa wuxuu igu yidhi, war maalin walba Laascaanood maxaa ugu sii socotaa? ma reer baa kuu deggan? waxay inta deggan waa wadareerihii weeye, waa wadareerkaygii. sidaasaan maalin walbaba ugu socdaabaani. run ahaantii aniga xusuuso gaara bay ii leedahay qofkii ugu horreeyey oo aan mabdi'iyan lixdameeyadii isku aamino nin reer Soolo ahaa oo reer Laascaanood ah. ilaa maalintaas taariikh ahaan iyo aqoon ahaan Sool iyo dadkeedu waxay iigu yaaleen meel gaara. waxaan rabaa inaan munaasabada tan idinku hambalyeeyo dhammaantiin, inaan idin hambalyeeyo. waxaan rabaa oo keliya ha moodinina reer SCCO cadowgii inuu dhammaaday maalintii tillaabo la qaadaba. tillaabo wanaagsan maalintii la qaadaba dad baa ka naxaaya oo isku dayaya inay burburiyaan, ama Soomaali ha ahaadeen ama cid kaleba ha ahaadeen. waxaan idin soo jeedinayaa midnimo, midnimo inaynu samayno. waxaan u soo jeedinayaa oo idin soo jeedinayaa maamulka in gacan la siiyo, in lala shaqeeyo maamulka, inaan la moodinin maamulku marka uu shaqaynayo qof waliba inuu wax ka helo ama lacag ka helo ama mansab ka helo. xaaladdu sidaas ma aha. dadnimadeenna iyo sharafteenna waxay ku jirtaa inaynu la shaqayno maamulka aan la shaqayno. sida haddaay saaxiibadeen sheegayeen, canshuurta la bixiyo, tarada la bixiyo. dadnimadu waxay ku jirtaa midnimo. sidii haddaba aynu ku xoraynay Laascaanood ama Sool oo dhan aynu ku xoraynay, sidii haddaay loo sheegayo gabadhu u sheegaysay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa miyirkoodii ku beelay. laakiin haddana natiijaynu ka gaarnay. natiijadaasi inaynu dhumino ma aha. aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo halgamayaashii gabdho iyo wiilalba iyo welibaba garaadada oo hoggaaminayay. aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. ma rabo khudbad badan inaan akhriyo. munaasabaddan caawa aniga taariikh dheer bay ii leedahay. muddada aan sheegayo oo intaasoo goor aan ka soo qayb galay, mid waliba munaasabad bay iigu xariiqan tahay. waagii aan dhallinyarada waxbaan qori jiray waa ii wada qoran yihiin aniga, waa ii wada qoran yihiin. marka waxaan u qoranayaa waxa weeye, yacnii dareen aniga igu jira oo aan ka qabo ama u qabo Sool iyo dadkeeda iyo halgankii ay soo galeen. aad iyo aad baa u mahadsantihiin. waxaan rajaynayaa
inaynu isku duubnaano dhammaanteen dhammaanteen inaan isku duubno cadow waa badiyaa dhinac walba ina ka jira markii tilaabo la qaadaba waxbaa kaa burburinaya ama inaga dhexdeenaado ama meel kale ahayn oo ka yimaadeen midnimo midnimo inaynu u halganno soconno halganki ma dhammaan ogaaday halganki ma dhammaan ogaaday halganki ma dhammaan waa laynoo dhaaranayaa waa laynoo waxbaa laynoo urursanayaa haddeed dadnimada inu halkan ku joogno waa inaynu uga hortagnaa iskaashannaa meel kastoo aanu joogno aad iyo aad ba u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullah xildhibaan farxiyo inaanu ka qayb galno munaasabada tan waxaana run ahaantii anigoo muddo cudadaar loo iska xanuunsan xuseen khaliif ayaa sababta lahaa inaan halkan imaadno aad iyo aad u mahadsanya waa markii shanaad oo anigu aan imaado magaalada tan mar walbana waxbaan la kulmaayey toddobiyo tobankii bishii toddobaad maalintii laygu qabsaday aniga iyo dad badan oo mas-uuliyiina oo uu ka mid yahay allaha u naxariistee garaad saleemaan iyo xubno kaleeto oo wasiiraha oo reer puntland ah caawa waxay ii tahay aniga habeen taariikheed oo qurux badan oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan joogo sidii haddaayaba la sheegay munaasabaddan munaasabaddii ka horraysay anigoo saatan u khudbaynaya ayaa 11 madfac nagu soo dhacday caawa waxaynu u fadhinaa xuska sannad guurada 64-aad ee calanka soomaaliyeed caawa waxaynu xuskaa ku samaynaynaa magaalada laascaanood oo taariikh ahaan wax badan soo martay wax badan bay soo martay dadku inuu xusuusto ayaa loo baahan yahay waxaan isleeyahay munaasabooyinkaasaan imid mid walba mid waxbay ku suubsanayd haddii aan kaftamo qof ama nin saaxiibkay ah oo og inaan reer gaalkacyood ahay ayaa wuxuu igu yidhi war maalin walbo laascaanood maxaa ugu sii socotaa ma reer baa kuu deggan waxay inta deggan waa wada reerihii weeye waa wada reerkaygii sidaasaan maalin walbaba ugu socdaabaani run ahaantii aniga xusuuso gaara bay ii leedahay qofkii ugu horreeyey oo aan mabdi'iyan lixdameeyadii isku aamino nin reer